ninka walaalkayga ee bara saabka ee gudoomiyaha degmada Quljeed u soo hanjabaya waxaan leeyahay xiniin hadaad leedahay kastamka boorma la dhigay airportka agtiisayna daad dhigay ayaad Quljeed baad degmada Quljeed ba xaq u lahayd aad keenin la xiniin aad ugu soo hanjabaysaa oo dadkaaguna ka heli lahaayeen shaqaale xamaan la ka heli lahaayeen haddaadan xisbigii kulmiye waxba uga keeni kari weyday oo inay yara shaqaalo maamulo kastamii kugu dul maamushay oo kastamkii Quljeed xaqa u lahayd aad u keeni kari weyday lix bilood ka bacdi aniga keeni doona markan cirro soo saarno anaa gacanteeda ku keeni doona hadduu Ilaahay yiraahdo shaqaalana uga qori doona boqolkiiba tobanka ay degmadu ku leedahay maanta looma baryo tageen hadday boqolkiiba tobanka ay qaadanayso maalintii degmada boorama waxay heshaa jaadka halka ay niga mara toban kun oo doolar wuxuu odhan jari waaye war jaadku xeerku wuxuu dhigayaa degmada uu ka soo garan in lagu cashuuro dabadeeta kulmiyaa imikaynii afduubay kacodka iniga doonaya saajinaynii afduubay reerkiisii buu dhex geeyey idinkana uni qadiyey kii idinka dhashay bara saabkiina awooddiisii ma garanayo marka rumaan inii sheegayaa tani sidan u dulmanaan mayso la iskuguna no dul dulmanaan maayo waanan waajib in lagu soo celiya kastamka waana ka shaqayn doonaa in la soo celiyo.